السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول شذا نداوني الساي أبي ونكس أنا يقول لنا هاي برنامج كني عاون روح له كسو قاضي دونا إن بنت فرماجو أي كبدين ويسي كم بالا أكوردين إن فيسبوك فانكيسة يوكيل كأقرب من مدوبي مستر هايزون أي عند لك كعيري مركز دولة نمد هدي أنت استحي أنا غورا أنك هو شيء باسبور لقاطو دلت شيء لقى قاطي دولة نمد رادين أيو مال إسلام كشو وحوا قشقسي جمرك وح علينا أسق وح ويا ورتوار استو صحة مسومالي بهور فرماج حسق على غير ما فرماج كل إسويدي مسوماليين با مرك شعب كسومالي دو حسق قد سن كروس كي يشوط كمرك الله نواسي دو كله برنامج كي نعاون وحنا كسو غاضا دونا نيك دتك عيني نيك سياسي جي مدحويني هور دلك كفر ليستي إن دت إنه قرش سو قرش كريو يباتوي كوجي سنة maladii kara madaxweyne Soomaaliya mise waa nin waxyaabaha ka guuxay ay yihiin Kampala Accordin in waxyaabaha kale ku guuxay ay yihiin RC iska digdig adeerka siyaasada barre xaaladda dalku ugu socon iyo passport ajnabi oo jabka ugu jiro hore in kugu sheegnay waxa toosay waa toosay markii intaan barnaamijkan ugu gudagelin ku soo dhawaada hees wadani oo cusub oo Soomaali baan ahay marka qof walba Soomaali heesta aan ku soo dhawaano kadibna waxaan u sii gudagali doonaa barnaamijkan habeen wanaagsan leeyahay akhirta qof walba meesh ku jirto qadrihi luule walaalahayga kale kulli meesh ku jirto soo dhawaada idin leeyahay habeen wanaagsan barnaamijkan live ka yaawa wa yasi brok barnaamijkan aniga oo soo gudagelin doona ka gudbina dhanka heesihi qaranka ama fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed qodan Cabdiraxmaan iyo aqyarta kale meesha ku wada jirto waxaad ila nahay habeen wanaagsan aqyartana daawanaysay meel walba joogtaan ina dhageysanaysaan meel walba joogtaan waxaad ila nahay habeen wanaagsan barnaamijkan caawana waxaan isku ku soo qaadan doonaa runtii qarashka tuurka uu wado ee madaxweyne Farmaajo asaga muxuu yahay waa inaa isweydiisaa qofka Soomaaliga dhabta ah waxa lagu yaqaanaa Soomaalinimadiisa iyo waxyaabihiisa dhabka ama wadaniidu uu sheeganayo waxa uu yahay markuu asaga inuu soo siiyo marka qof aan Soomaali ahayn baasaboor ajnabi wata ee haddana ajnabi keensanayo amxaaro afwarki oo kulli shaqsi Soomaali qabanaya dhiibay haddana Soomaali baan ahay haddana shaqsigii Soomaali ee xurriyadda qowlkii shalay Soomaali waxay isku baabiiseen inuu maanta doonayo inuu afka marsado waan ogsoonaa shir qolo badan inay socdaan ila la doonayo dad badan oo siyaasiin oo ummada Soomaaliyeed loo dirinsiiyay inay dad xun yihiin waa nuxunna dad badan oo loo adeegsado sida salaatanig cali qasaaro in cali jeeb ku jiro dad badan oo wada ogsoontiin kulli oo wada ogtiin in dadkaasi oo siyaasadu aan waxba ka ogeyn kuna fashilmay in loo adeegsado in mareerahoodii ay kulli marka qofku waa inuu isweydiya marka waxa uu sameynayo asaga soo qaadanay oo miraayada fiiriya waxa uu sameynayo tusaale uu soo qaata
siyaasadda Soomaaliya maanta iska dhaafay habarta canjeerada kariso, wiil ka yaree ardayga iskuulka dhigto, qof walbo Soomaali waa uu ka dhan yahay. Dalkan waxa uu socdo ama ha dhegdhegaysto ama ha qiimeeyo ama Facebook-yada ha kala socdo, waa uu ka hormarsan yahay. Marka mu wanaagsano ummadda Soomaaliyeed, qofka marka uu wax u sheegay waa inuu fiiriyaa facekiisa. Carab waxay tiraahdaa maxamacalli maa yaqalli meyrat, ama maahmaaha ugu dhigaan dugka markuu ku dhahayo shayga dug carabta kale aad bay dugka ugu dambeeya waa qari dheer yahay si aad la socoto. Idaa naada quraaba khayra fa in alkhayra quraaba khayra, idaa naada quraaba khayra fa in alwajhu fa in alwajhu إذا نادى قرابة خير فإن الوجه خير قرابة وحواية تصالها إن كوسا قادنا وحير وإيجا ما قنتها أنا مهما هي عن مقلي كمتها دوك مركو كلية فير دوك سيدو وإيجي مركا محمد عبد الله فرماجو دوك هو كدرية حيا لمركو أو وحشيق وحافي عن أسجه إنه بس باسبورك مريكن كو أو إنه قاتو باسبورك نبت إيشو مالك شعبك ننوي ذرع لها لكن ما أنت دول نمضة تعلو وحيتها هاي anigu waxa aan sameynayo ma aqaano, waxa aan ku kacayo ma ogi, wadanina waa sheeganaya. Marka shacabka Soomaaliyeed marka wax badan ayaa isaga darsan, marka waa inay dareemaan wadaniga wuxuu yahay, laakiin ma aha inuu qofku qabyaalad uu qofku ku taageero, ma aha xanuun inuu qofku ku taageero, ma aha inuu sacab beena ama lacag uu qaatay ilaalowshu shacabku taago. Wax walba taariikhdu way qoraysaa, wax walba ummadda Soomaaliyeed way ka dhan tahay, ama Facebook ha lagaa faani, ama sharaxaad ha lagu sameeyo, ama waxaadan ahayn ha lagaa dhigo, laakiin waxa aad sheeganaysid qofka shacsiga wejigiisa ayaa la arkistaa. Runtii waa tallaabo qar iska tuur ah oo aan siyaasad aan akhli lahayn, waa hadda wixii lagu la kacay qaramada midoob. Mushaarkeena siisa dalkan ayadaa maamulato qarama midoob aan ka hortag, shaqsi waa la bedeli karaa, laakiin qaramada midoob inta bam lagu tuuro ayadana hayzona laga dabato, macna dadku xayawaan hamoodi wax walba way dareemi karaan. Runtii waa tallaabo qar iska tuurka ah oo aan siyaasadda akhli diblomaasiyad iyo hogaamin ku dhisneyn oo ay dowladnimadana qaadatay iyadoo isticmaalaysa wadaniyad aan run ahayn oo shacbiga ku beer la xawsanayso dalkaana aan difaacayn. Marka isbedelada dunida ka dhacay gaar ahaan kuwa geeska Afrika waxayna barayaan inaan u baahannahay hoggaan khatarta go'aamada la qaadanayo si arki kara ka hor inta aysan shacbigu arkin. Hoggaankaasi oo isku xeerka shakhsiyaadka karti iyo aqoon u leh isbedelada socda iyo inay tala wanaagsan ka bixiyaan xaaladda dhabta ah ee aan cadiifadda iyo nacaybkaba aan la dhici joogin hoggaanka. Marka waxa waaye hoggaanku marka la qaybsanayo waa in la helaa suxufiyiin wax fasiri karto. Maanta sida aad u jeedtiin wasiiro dadka caynayaan u jeednaa, madaxweyne laluush dhiibayo oo waxaan u jeednaa shakhsiyaad siyaasi sheeganaya qabiiladoodii caynaya. Marka ma la dhihi karaa nidaam iyo sharaf dowladnimo ayaa meesha ka buuqda? Waxaa la tidhaahdeen musuq maasuqa cawa waa soo qaadanaynaa. Musuq maasuqa inuu maskiinka askariga iyo dadka qaarkiis inuu qabto intaba waa soo wada qaadanaynaa. Marka dadka shacabka Soomaaliyeedna marka waxa waaye waan dareemi karnaa inaad ilbaxtiin, aad dareemi kartiin meesha inay dowlad ka jirin aad fahansantihiin, laakiin ummadda qaarkiis qalbiga ka xun ee wasaqdana ee dardartay ayaan wax badan u tusinaynaa. Waxa waaye ma aha in madaxweyne hoggaankiisii shalay ka degay, si sharaf la ugu degay, xisbi samaystay, hoggaan samaystay in shacabkii iyo lagu aafeeyo iyo siyaasiinta been laga sheego badday gateen iyo kulli. Miyuunan Cumar Cabdirashiid badda gadan? Miyaasan aan cadow uu soo hogaamaynin Cabdullaahi Yuusuf? Yaa miyaanan maanta dad dalka ku jiro yaa uu wax ka naqday ee siyaasaddu ku coobin aan talada dalka wax laga siin? Yaa la qaldayaa marka? Marka Soomaaliya runta aan isku sheegno nabar iyo naxdin waxyaabaha ay wadaan ummadda uma cuntanto. Marka madaxweyne Farmaajo waxa uu kalitisnimo iyo duqonnimo iyo socodbar siyaasadeed u heliso kaga dayanayaa adeerkiisa Maxamed Siyaad Barre, laakiinse ma gaaro. Siyaad Barre waddanku jaahila,
dadku aan internet iyo waxba aan haysan ayuu 20 sano xoog ku maamulay. Waddankana markaa adduunku ma horumarsaneeno, kelitaysnimada adduunku aad ay ugu fiddo siiba Afrika iyo adduunkeyba wada haysata, xataa waddamo qaar Yurub sida Yugoslaviyada kalago go'day iyo Ruushka iyo kulliya Lenin iyo dadkaasuu la qaybsanay. Laakiin maanta waddanka waa ka tegay waxyaabaha uu wado patriotic iyo adduunida la qabanaya, siyaasaddii adduunka la isku qaldaya. Laakiin wixii been iyo xoog iyo rigata ku darto adigoo dimuqraatiyada dhinac bannaanka lagu soo dhigaya, adduunku way ka jirtaa. Berlusconi heer cap lagu tumo gaari madaxweyne ra-iisul wasaaraha Italiyaaniga qofl buu la socdaa. Siyaasaddu say u qiyaana badan tahay fiid. Madaxweynihii Yemen ku dhintay, jukatale dinoto Yemente kale la dheelay, waa guuleystay muduunu taltalnaa, ayadana Al-Houthi la dheelay. Siyaasaddu mar walba ahayn kula jirto waa lagaa badin karaa. Shalay markaad soo koreysay farmaajo ii geeya aad ku jirto waa lagu sacbinaa. Laakiin maxaad naqatay Kampala Accordin? Dadkii aniga igu sameeyaan ka arsanayaa la soo istaagtay. Waxaad ku bilaabtay wakiilkii qaramada midoobe oo 3 bilood jiga oo runta kaa sheegay bay dhabo waxay ka cad ma qarsamayaan. Laakiin kiiska ugu yaalaa dad badan baa maxkamadii Heeg loo wadaa sida aan la socon. Wasiirka amniga ugu horreyn doonaa la yiri iyo kuwo kaloo daba socda. marka wax walba way imaan doonaan taariikhdu wax waaye, wax walba banaankay soo dhigi doontaa qofkii ay ka naqa lahayd iyo waa iga naqatay iisaan ma mudayna iyo shalay lacagta iga xoog badisa ayagay u taallaa. marka waxaan dhihi lahay madaxweyne farmaajo waxa uu kala talisnimo iyo duqunimo iyo socod barad siyaasadeed uheliso uu kaga dayanayaa adeerkiis Maxamed Siyaad Barre ayuu rabaa inuu dalka ku qabsado, isagoo weliba isticmaalaya inuu isu muujiyo inuu dalka ka eriyo hay-ado iyo shaqsiyaad dalka dhib ku haya. maxaa uu u dhibay ninkii uu ku yiri war dadkaaga hadilin, kuwii la dalayna iyo kuwii la xirayna u cadaalad fal. ereygaas waa ereyga dhan uu ka cabaadayo Farmaajo. cadaalad inay dalka ka jirin ee dadka qaarkiis caada qaatay yihiin shacabka masaakiinta anigu ma haysto. laakiin fiiriya kiiska lagu leeyahay wadani baan ahay. Farmaajo uu wadarinimo ku sheeganaya asagoo baasaboor ajnabi gacanta ku wato, dadka xanuunka hayana ay ku taageereen, tan caawo ila dhageysta. ninkii ku yiri war dadkaaga hadilin, kuwii la dilayna iyo kuwii la xeelna u cadaalad fal. madaxda Soomaalida ha dhageystaan ilaa kii shalay waa iga naqatay dhilay taariikhdu waa qoreysaa. wax walbana bannaanka imaa, dadkaada u cadaalad fal. war siday kugu hiiliyeen dhageyso, sii bareer Muqdisho dadka aad ku tuminaysad. fiiri qabiil kuguma doorsan 9 nin oo madaxweyne ah oo magaalada iyo waddanka u dhashay ay kaliga ka doorteen adoo daarooda Mareexan. yar Muqdisho viva wallahi dad jiraatiin wallahi anigu taasaan qirsanahay. markuu kursiga qabsanay 7 iyo 20 sano dowlad malawadi kula soo boodo. war ma doqonaa ninku, ma nacasa? war halkuu u socdaa ii sheeg, yuu soo dhaweystay hadana fiiri. dadka uu daba socdo ee siyaasadda qariska tuurka fiiri. dad anigu ceeb isiiye, tignikadii ugu ilaaliya askartoodii beri la amri karo dila la dhihi karo, ayuu maanta wuxuu yiri waa in wakiilkii qaramada midoobe dalku orod ugu baxa xoogii awood iyo hub uu kula dhaca. war jiramo Soomaaliya lama dagaali karto qaramada midoobe oo ka badan 180 dal, ayadoo weliba aan mushaarka shaqaalaheeda la bixin karin ciidamadeeda iska dhaafe. soo ma aha in gacanta ay ku quudinayso gooy dadkaaga ugu sheekey waa gacan gumaysi iyo faragelin lagu hayso, waa wax lala yaabo. marka Farmaajo nin wax ku soo bartay dalka waa ninkii idhihi jiray, ninkii jaamici waa idhihi jiray, waa ninkii waxa dhihi jiray caawo ha qirto inuu yahay keligii taliya, xun buug xun akhristay, iskool aana dhigan, bilyeti jiri jiray, derbiyada fadhin jiray caawataasi. wallaahi iyo billaah Ameerika 20 sano aan joogo siduu ugu dhaqmayn uu ku dhaqmayn, hadduu ku dhaqmi jirin Farmaajo luuqi fadhi ku diruu fadhi jir. ma isweydiiseen dowladdan faragelinta ka weyn marka uu ku ilaalinayo askari ajnabi ah oo ay mushaarkiisa bixiso hay-ad madaxdeedu eriday, askarigaasi oo ka warqaba xataa marka uu musqushu galay ee aad gelayso oo jaajuus u shaqeeyo dalal ajnabi ah, marka ay la taliyaal ku yihiin adiga iyo madaxda ay u shaqeeyaan isku warbixin isku mid ah ay idiin siiyaan. yaabka kale waxa uu yahay mushaarka la taliyaha madaxweynaha mudan Cabdicasiis Muuse oo leh mas haddaad
لقدنته وكو قنينية وحاب بحسو هيئة عالمية أو سومالي أو سوماليا ما بحسو أسكري إلى عليا مدحوينا فرماجو و آه قفكو وجودن بيو أت أركيسيت مركة أت حفيز كم مدحوينها قشيت ويو وحيو غانديسا وغاندا وحنا مشاركي سبعية هيئة عالمية أو راعيسو أمريكا قرمة مدو مركة هذا بوام حي سامين تكتلن كرتا جو أنك قر إسكتورك آه أيو فرماجو كوكاي كو إن دمانها إذا قرمة مدو يكو لحريرة أي ذلك كبحان كدم أودمو هنانك دولجة آه أي ذلك كجرا لابو إن شباب يأسيسي أو هذا إسكس هرجيدا أي أمدو بان سيدي ذلك أقبسل الهاين أما مدوت أي أقبسطو عاصمة كنو نواغلو دولة إليهين ودولة إسلامية آه كدبنا علمنا حتى هوستا كجيرانا اعتزام اي حقود ويا عن الله اكبر كدبير هذا سدع ان حريرده عالميغا اي مدوين كان سو دسناي اي كلا داتان دلكونو او غعنتو او غلو كوخ كلا تليس او ربو دلكو او لو غودومي سي وحي ربانا او سميان سيدي حسوقي عبرنتي اي ليهين معارض ايان لو لا دغالميا ايغو tusaalahoodi iyo talooyinkoodu u yahay kalitaliyaha ku horay geeska Afrika oo ay maalmihii dhamaadeen Asias Afwerki qof kale kuma hirin waa kalitaliyaha geeska Afrika ku horay ninkii raacay waan farmaan Asias Afwerki waa la socotaan nin shacabkiisii iyo dadkiisii sidoo u baabii Soomaaliya maanta ninka noocaas oo kala loo soo wada waxyaabaha ugu yaabka badan waa إن ذلك الدب وقولوا دجال سكو أو شعبكو جوان أيكو جاران إن الحكومة دان فسهاد كا إسك قبطان قريهان ودوجنا لصو بحن ودي عكرتا لما وقت حاضر كان ورك إن عن كهلين مدحتو يدا عو حاكمتا إن مدحوين فرماج ونورجر تلفونكو كل هذه أفورك يا yeah. وكل تلي مسفت كوينا يا أفورك كويريو ayo telefoonka caawadun ku raadinay si uu la tashado balse afawarki uu ka warwareegtay taasina ay aro ku abuurtay madaxtooyada dhinaca kale ilaa dhowr maalmood madaxweyne farmaajo wuxuu diiday inuu la hadlo madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo ah rugcada siyaasadeed fahansana dabka uu farmaajo dalkiisa iyo duqnimada ku geliyay kadib markii uu ariyay walaal Koonfur Afrikaan ahaa oo dhanbaal uu uga siday deeq bixiyasha taas oo fursad u siinaysa dawladda Soomaaliya inay u sharaxdo deeq bixiyasha dhacdooyinkaani fooshuxun dadka Soomaaliyeed lagu leey doorashada gacan ku rumiska ahna lagu sameeyay waraaqda qofkii aqriyana waxa uu garan karaa inaysan waraaq cadow ahayn oo ay tahay fursad uu wakiilka u soo gudbiyay Soomaaliya waqli kartan waxa laga xanaaqay waa hadaladii baydhabo taasi oo fursad u siinaysa in dawladda Soomaaliya inay u shaaxdo deeq bixiyasha dhacdooyinkaas fushuun ee dadka Soomaaliya lagu leeyahay doorashada gacan ku rumiska ah ee lagu sameeyay warqada qofkii aqriyana waxa uu garan karaa inaysan waraaq cadow ahayn ay ahayd fursad uu wakiilka u soo gudbiyay Soomaaliya marka ummada Soomaaliyeed wakiilka qaramada midoobay gaalba iska ahaade Ilaahay ayaa idin soo diray anigu waa ogahay Soomaali ilaaha fakisto laakiin shacabkeedu waxa ku jira dad xun oo mar walba dul u soo horseeda Itoobiyaana loo soo horseeday waxaan kala kulanay awood ma lihin iska ma dhici karno laakiin hubkay wateen iyo kulli ayadoo adduunka u helinayo waxa nooga heeliyay Allah subxaanahu wa ta'ala ya waa ogeyd xamiin walba waxa ka dhici jiray sidee noo geli jireen maantana inaan Abiy Ahmed iyo wuxuu watay afwarka aan soo dhaweysano wanaag aan ka helin waa dareemi kartaa xumaan wanaag ka sugin xumaan mooy wanaag ka sugeyno marka dhinaca kale xogiyaha guud ee qaramada midoobay Mr. Gotris ayaa waxa uu soo magacaabi doonaa wakiil hase yeeshee dadka siyaasadda akhriyana ee xamar joogana waxay leeyihiin ma dhacayso in la soo magacaabo wakiil inta ay dowladan joogto tan iyo laftigeedu cabsideeda leh aad maqluysa dhinaca kale waxay helaysaa war sheegaya in dowladani oo ugu horeeyo gobolka Banaadir maamulkiisu ay isu diyaarinayso cambaareyn iyo ay ku aadan qaramada midoobay ee hada caalamiga ah ee saxaafadda xorta ah oo aan ka amar qaadan dowladda dagaal afeedkaasi waxaa loo qoondeeyay lacag waxaana lagu filin doonaa baraha bulshada iyo saxaafadda oo biilka u qortay dowladda ayadoo ku
ku marin habaabinaysa shacabiga in dawladdu ku saxnayd go'aamadii wada qaldanaa ee isxilxigay, kuwaasi oo kale ah hanjawaad oo ka soo baxaysa xafiiska madaxweyne Farmaajo, taas oo ay soo marsiisay la taliyaha madaxweynaha Cabdicasiis Muuse, kadibna ay gantaalada naxriis darada ah ay ku xigeen xarunta ay qaramada midoobay ka degan tahay xamar ee xalana oo u muuqatay in loo fududeeyo ciddii gantaalaha la beegsatay guriga ku xigeenka wakiilka laguna dhaawacay shaqaale masaakiin oo aan dalka u joogay inay Soomaalida u kaalmeeyaan. Saddex, kadibna ereyadii wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay, dowladda waxay ka faa'iidaysanaysaa samajacaylka qaramada midoobay oo ah inaysan la tirsan dowladda qaldan balse ay u tarayaan dadka Soomaaliyeed oo kaalmadooda u baahan, waana sababta ay xogayaha guud qaramada midoobay u ogolaadeen inuu beddelo Mr. Haizom kadib markii uu Farmaajo ku qancin waayey in waxa ay dowladdeenu ugu yeeratay aysan qaban saraakiisha qaramada midoobay, waayo kuma imaan codsiga Soomaaliya iyo aqbalaadda Soomaaliya midnaba ee oo madaxweyne Farmaajo ama qof kale waraaqo aqoonsina kama gudoomin. Sidaas daraaddeed waxay qabtaa in safaaradaha iyo shaqaalaheennu ma qabato wakiilka xogayaha guud ee qaramada midoobay. Waad maqlaysaan waa digniintii isharaxaddii aan ka bixinay kalitaliye Farmaajo oo ku faanaya waxaan eeriyey xogayihii qaramada midoobay dhibaatada ka imaan doonta iyo waxa ay xambaarsan tahay. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaa la gudboon waa idin siin doonaa qadka taleefoonada caawa. Marka inta aan qadka taleefoonka aan u gelinna waxaan sii gudageli doonaa barnaamijyadeennii aanu ku soo dhowaano heestan wadaniga kadibna barnaamijka ayaan ku sii socon doonaa. Sida uu sheegay afhayeenka qaramada midoobay waxaa qadka taleefoonka laba jeer ku wada hadlay madaxweyne Farmaajo iyo xogayaha qaramada midoobay Guterres, waxaana laga codsaday in dowladda Soomaaliya inay dib uga laabato go'aankii ay ka qaadatay wakiilkiisa Nicolas Haizom, balse madaxweyne Farmaajo ma tixgelin codsigaasi wuuna ka dhagaaday. Xogayaha qaramada midoobay ayaa isla maalintii shalay ahayd qaatay go'aan in uu soo magacaabo wakiil cusub caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Uu sheegay in xeerka diblomaasiyada ee Geneva conversation aanu qabin isla markaana saraakiisha qaramada midoobay aana la ciirin, balse qaramada midoobay ayaa sii wadi doonto shaqada ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed uuna soo magacaabi doono wakiil cusub. Meesha waxaa ku jira waa dareemi kaadaan hadalku waa sarbeeb adduunku waa horumaray. Waxaa la yidhi annagu ma awoodno wakiil magacaaban inaan badno waqtigiisa dhammaysa. Marka madaxweynihii dalkana oo Soomaaliya ee u dhaaratay shacbiga Soomaaliyeed adduunkana inuu macaaltamo dalku dibid wax ku soo bartay iyo baasaboor jinwi wata daadan waxa uu ku dhaqmay ood ujeeddaa. Marka xaqiiqda jirta ayaa ah in Soomaaliya diidmada ay diiday ka noqoshada go'aankii ay ku eriday Nicolas Haizom uu ahaa mid argosi, wuxuu ahaa mid argosi oo weligii uu ku taamayay madaxweyne Farmaajo inuu dalku ku ceyriyo wakiilka qaramada midoobay. Waxaa sanadkii 2011 ay ka diideen golihiisa wasiirada in dalka laga ciiriyo wakiilka qaramada midoobay ee markaa joogay Soomaaliya Agustin Muhiga. Waxaa shir ay albaabadu u xiran yihiin golaha amniga qaramada midoobay isugu yeertay dowladda Ingiriiska, kaasoo lagu wado in ay ka soo baxaan bayaan ay ku dhaliili doonaan maqluusiin adduunka. Marka waa meel laga taabto, markaad meel ka taabato meel kale ay kaa taabtaan, in ay ka soo baxaan bayaan ay ku dhaliili doonaan go'aanka ay ku degdegtay dowladda Soomaaliya oo weliba ay diideen in ay qiimeeyaan codsiga xogayaha qaramada midoobay Guterres iyo safiirada dowladaha deeqda bixiyaasha sida Ingiriiska, Jarmalka, Sweden iyo Norway iyo Maraykan. Arrintu meel cunay maraysaa, allah u teeweel uma baana, nin waxa waaye kaba waaweynaa soo baxay laakiin ummadda Soomaaliya joog u jilaya si uu mar dambe uga soo laabto. Laakiin waxa uu yahay inay dadka akhristaan
waxway wadaninimada anigu horay kugu sheegay ma aha mid qabyaalad lagu raadinayo, wadaninimada ma aha mid dadka lagu gumaaday, wadaninimada ma aha mid ummadda xorriyatul qowlkooda lagu cubrunayo, wadaninimada ma aha midda kalitalisnimada shacabka Soomaaliyeed haddii kale talis ku jireen adduunka maanta dib u fiirsho oo dib u eega. Waxaa hubaal ah in tacdiyadii ka dhacay Baydhabo aanan ka hari doonin dowladda Farmaajo. Ko waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda marka ay qabowdo xiisadan ee qaramada midoobay saari doonto cunaqabateyn shakhsiyaadkii ku lugta lahaa tacdiyadii ka dhacay Baydhabo, kuwaasi oo kale ah: ko Abuukar Islaaw Ducaale, wasiirka amniga; labo Cabdi Saciid, la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo; Samira Geyt, la taliyaha amniga ra-iisul wasaare Qeyre; Fahad Yaasiin, taliyaha Niisa; Saadiq John, taliyaha booliiska gobolka Banaadir; Mahad Cabdiraxmaan, taliyaha booliiska ku meel gaarka. Haddaba maxay ahayd ujeedka ka dambeeya ceyrinta Nicolas Haysom? Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa sanadkii 2011-kii ayuu isugu tegay xilka ra-iisul wasaarenimo kadib markii uu la kulmay cadaadis fara badan oo kaga yimid gudaha iyo dibadda. Haddii aanan dib u jaleecnona dhammaan intii ku lug lahayd ceyrinta iyo la ceyrinayo Farmaajo sanadkii 2011-kii, intooda badan wuu ka aargoostay ujeedka Nicolas Haysomna loo ceyrinayo waxa ay qayb ka tahay dagaal iyo naceyb uu madaxweyne Farmaajo u qabo qaramada midoobay, oo markaa wakiilkii joogay uu wax ka lahaa go-aankii lagu ceyrinayay Agostin Mahiga. marka ummadda Soomaaliyeed waa maqli doontiin. Waxaa sidoo kale xusid mudan Nicolas Haysom oo ka biya diiday codsigii madaxweyne Farmaajo ee ahaa in lagu soo daro ciidamada AMISOM 3000 oo ka mid ah ciidamada Eritrea, waana halka uu ka bilaawday ismaandhaafka Haysom iyo Farmaajo. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu dareemaa waa in keli taliyaha Afrika maanta ku heray afwarkii ciidankiisu 3000 gaaraya in dalka qasab lagu soo geliyo haddii uu diidana waxa ay dhashay waa taas jawaabteedii cawaad maqlaysa. marka ummadda inaan waxba isaga darsoon ayaan u sheegayaa. Waxaa sidoo kale xusid mudan in Nicolas Haysom uu ka biya diiday khayr anigu Allah soo hanuuniyaan dhihi lahaa. Nicolas Haysom Allah soo hanuuniyo, ilaaha ummaddan u soo diray 3000 oo ummaddan lagu baabi'in lahaa ninka ogolaaday waa madaxweyne. marka haddaad wadani dhiiri jirteen 3000 adiga ku baabi'inaysa ninka soo watay iyo kuwa Itoobiya ka soo waday, yaa ninkii ka hortageyna aad dhihaysid maanta dalkan wadaniyadiisa ayuu hortaagan yahay oo adiga wadani la iskaga kaa dhigaayo kii ku baabi'i lahaa lasoo wada adiga ku taalla. marka waxaa sidoo kale xusid mudan Nicolas Haysom uu ka biya diiday codsiga madaxweyne Farmaajo oo ah in lagu soo daro ciidamada AMISOM 3000 ka mid ah ciidamada Eritrea, waana halka uu ka bilaawday ismaandhaafka Haysom iyo Farmaajo. ragga uu colaadda u qabay Farmaajo ayaa waxaa ugu horeeyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, kaasoo uu u isticmaalay ceyrintiisii Itoobiya iyo Eritrea si qasab ahna oo ay handadaad ku jirto loogu amray inuu iscasilo waddankana isaga baxo, waxaa soo xigay wakiilka qaramada midoobay Nicolas Haysom. waxaa isweydiin mudan muxuu la damacsan yahay marka madaxweyne Farmaajo Uganda iyo madaxweynaha Yoweri Museveni. madaxweyne Farmaajo muxuu la damacsan yahay marka Uganda madaxweyne Yoweri Museveni uu dib u ah oo ah udub dhexaad u ah ceyrintiisii 2011-ka. waxaa si aad u ah u sii xumaaday xiriirka Soomaaliya ciidamada Uganda ee dalka ku sugan. waxaana laga wada ogsoon yahay in madaxweyne Farmaajo uu ku tala jiro inuu dalka keeno ciidamo hor leh ee ka socda Itoobiya iyo Eritrea. marka ummadda Soomaaliyeed waa inay dareentaa heshiiskii Kampala Accord wuxuu dhalay, micnaha uu dhalay waa inaad dareentaa. marka waxaan sugaynaa dadka kaleoo ay ku soo xigo Kampala Accord, waxaan dareemi karnaa Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya asaguna naftirkiisa waxa laga sameyn doono waa ku jiray madaxweynayaashii waqtiga ahaa. marka Farmaajo Kampala Accord oo dhan wuxuu rabaa inuu seefta wada mariyo. marka waa sugaynaa wuxuu marka meesha uu keeno shacabka Soomaaliyeedna caawa. marka Janiskeedu waa siin doonaa qadka taleefoonada. marka aan ku soo dhawaana heesta wadaniga cusub ee ah xidigaha North America.
barnaamijkeena anagu oo ku sii socon doona waad u gudbi doonaa khadka telefoonada. Waxyaabaha kaloo aan idiin hayno waxaa ka mid ah mucaaradka dowladda oo hubkoodii awooddoodii isugu geeyey inay ka hortagaan farmaajo iyo kayre. Maxaa kalifay inuu hormarkaaka dalka gaaro away dimuqraatiyadii, nabadoonnimadii iyo wixii lagu faanayay halkay ka baxeen. Marka sidaad la socdaan, kulankii shalay ka dhacay Muqdisho oo ay siyaasiyiin iyo mucaarad yeesheen ayaa bogu kale ee siyaasadeed furay, islamarkaana ee dad qaar ay ku tilmaameen mid culays lagu gelinayo hannaanka siyaasadeed ee dalka. Xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka waxaa hogaamiye ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladus ay u ahayd awooddooda siyaasadeed ereyo u muuqday mid lagu dhaleecinayo madaxda dowladda hadda jirta, ayay soo bandhigeen xubnihii kulankaasi xaadiray, balse waxay iyagu sheegeen inay hogga iyo tusaaleyntu u tahay soo gudbinta dhaliisha dowladda federaalka madaxdeeda ayna doonayaan in la saxo wixii qaldamay. Shacabku waa inay ereyadaas si fiican u fahmaan. Dowladdu mucaarad waa yeelan kartaa, waa la sixi karaa, laakiin layma mucaaradi karo waa saxnaanayaa. Anaa wax magacaabayo qofkaan rabaan farta ugu yeeraya maamulka rabay oo shalay aan dhahay asagaa isdooranaya anaa u dooranay. Gobolka Banaadir baan been ka sheegaya oo nabadiisa iyo xasilintiisa waxaan u sameynayaa dad aniga ii nacamleeya oo lacag keliya ku fac, qaarna qandaraasyaan siinaya aniga iyo xaaskayga. Adiga ku taalaa marka xildhibaan sharafeedka golaha shacabka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha lagala kulmay dowladda hadda dalka ka jirta. Marka ummadda Soomaaliyeed marka waa inay dhayseen. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka codsaday guddiga doorashooyinka madaxa bannaan in ay ka soo guuraan xarunta madaxtooyada si ay iyagu u wada shaqeyn u dhexmarto maadaama ay yihiin xisbiyadii dalka ka jiray. Haddii aad tahay xildhibaan, aad xisbi tahay, waa in xisbiyada la fadhiisataa, afkaarta la qaadataa, haddaad wada heshiin karin iyo haddaad wax isla wadi kartaan iyo wixii dhaliila waddankan aad wax ka wada qabataan. Laakiin dowladnimadu ma aha tii kaadirkii maxamed siyaad bare adeerka ah inaad xafiisyada isku soo xirto. Maana hadli kartid xoriyo qolkan aaminsanaya dadkan guryaha ugu galaya sidaa aniga rabo. Tacsi lama dhigi karo, wax laguma dhigi karo. Kii hadla waa dilaya, 5 kilomitir waa ka talaya. Madaxweyne ee wasiirka Kaashaanigana hargeysuu ka degaya. Idinka idin taalla waa waxaan soconin. Waddanku Daacish iyo Al-Shabaab baa dhextaaga. Dowladnimaan sheeganaya in Itoobiya afwarkii aan u wacnaya, afwarkii oo ah waa mujrimkii ugu weynaa ee kala talisnimo dalka ku soo horeeya dadku u soo diriya baaba aan ka dhaleen walaalow wax meel islama gala. Marka siyaasi iyo waxgarad aqoonyahan iyo shiikh buu waxaan dhihi lahaa u istaaga shacabkan iyo dalkan. Shacabka Soomaaliyeed waa dulman yihiin badbaado maanta u baahaya. Marka waxaan idin lahay si kastaba dhaleecinta dowladda madaxdeeda loo jeedinayo waxa ay qayb ka tahay kuwa muddooyinkii dambe ku soo badanayay xilli madaxda qaranka qudhoodu ay jawaab celin ka bixinayaan cidda mucaaradka uga timaada. Marka gun iyo guntii gabagabadii waxay tahay mucaaradka dowladda miisaankoodu awoodeed may dalka ku dhisaa. Marka waxaan dhihi lahayn dalku in lagu dhiso way wanaagsan tahay, mucaaradka inuu wax dhiso, laakiin mucaaradka la siiyo jaalis. Xasan Sheekh waxaan ku ammaanaynaa dad ka mid a mucaaradka oo Puntland tegayay xataa habar dhalaysa ku matalay uu ka mid yahay Salaatanig iyo noociisa qaar ay Kenya fadhiisteen kulli wuxuu ka dhigay safiiro, ra-iis wasaare, wasiiro, madaxda dalka ayuu wada qeybiyey. Marka si ay dalka iyo dadku wax ula qeybsadaan dalkuna uu nabad u noqdo. Laakiin ma sameeyey kaliyataliye ama argoosadee farmaajo waa maya. Marka heer wuxuu joogaa qandaraas sidii hata inuu siiyo xaasaskiisa iyo xaaskiisa iyo Cali Khasaaro oo mar walba dhahaba gobolka Banaadir aan kaliso. Gobolka Banaadir waa la wada leeyahay, laakiin dhulka lama wada laho Soomaali. Dadka kale dhulkoodu waa leeyihiin. Marka waa sugeynaa Cali Khasaaro wax u dambeyn doon. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u gudbeynaa qadka telefoonada, waa siin doonaa bulshada na dhegeysanaysa meel walba joogtaan. Ku soo dhamada hees wadeeniya marka.
wararka kale oo nasoo gaaray waxaa ka mid ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed Cabdifatax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xisbiga ururka badbaadada daryeelka dadka UPD ayaa sheegay in habdhaqanka dowladda uu hogaamiya madaxweyne Farmaajo uu yahay habdhaqan ku salaysan aargoosi. Khudbad uu ayaan dhaweyd ka jeediyey munaasabad uu xisbiga xarunta ku furanayay ayuu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aargoosi ka wado cid alla ciddii ka qayb gashay heshiiskii Kampala Accord oo sababay inuu isaga iskaga casilo xilkii ra-iisul wasaarenimo sanadkii 2011. Waxaan rabaa inaan xuso habdhaqanka dowladda hadda talada hayso. Habdhaqankaasi wuxuu ku salaysan yahay aargoosi qofkii maalin dowladda wax ka sheegayna in isagii oo dhan la gilgilayo, lagala boodayo. Waxaan rabaa in habdhaqankaasi la bedelo oo sharcigu lagu soo noqdo, ayuu yiri xildhibaan Cabdifatax Ismaaciil Daahir. Xildhibaankani oo sii hadlay ayaa yiri, waxaan markhaati u ah madaxweyne Farmaajo qof kasta oo heshiiskii Kampala Accord ka qayb geliyay in laga aargoosto budkiino wuxuu la dhacay wakiilka qaramada midoobay Mr. Hyson oo 3 bil ka badan dalka aan joogin. Hadda waxaa haray Sheikh Shariif iyo Yoweri Museveni dadka laga aargoosanayo kulay war uma hayo, waxaana laga aargoosanayaa ayagaa noo sheegi doona, ayuu yiri xildhibaanka. Dadka laga aargoosanayo waxa laga sameeyey ayaga ayaa noo sheegi doona. Qof walba Soomaali waxa waayo wixii waxaa lagu sameynayo dhibkeeda meesha aad ka geentay waxaa sheegi doono madaxweyne Farmaajo. Marka isagay u taala maxkamadii Heegna dad badan ayay sugaysaan caawa, tilmaamnay kuwa kalena jidkii ku soo jiraan ayaga iska shifi doono bay dhabana xaqiidi waa heli doonta. Geesay iyo inta lamida iyo intuu taagan waxaan leenahay guuleysta nin walbana taariikhda ay xusu doonto. Reer bay dhabo weli ma iloobin waxoodii barnaamijyadoodii iyo kullina dalka dibadiisa meel walba ay ka wadaan. Marka shacabka Soomaaliyeedna ayay u taala qadka telefoonada waa idiin siin doonaa haddii rabbi iraada insha allah. Wax badan waa maqli doontaan, musuqmaasuqa nafirkiisu waan geli doonaa oo naftirkiisu ay qabato dadka masaakiintii askarta. Calankaygu waa guul. Musuqa Wasiir Jamaal
iyo isin dirka ra'iisul wasaara qeyli iyo madaxweyne farmaajo oo aan cadeymo idinkaga hayno waxay qabataan soomaaliya waxay maraysaa waqtigan musuq ugu sarreeyey dadka qaarkiisana waxma ma dareensano ma aqoonay lahayn ma iyaga jiriran ma jecel qabiila ku batay anigu waa fahmi la'ayahay ummadda soomaaliyeed musuqa waxaan idiin sheegaynaa midkan mid ka daran soomaaliya maanta heerka ay taagan tahay waa mid ayna kasoo kaban doona ama ciil ha ku hayo ama bug adig ku taalla qof walba waxaan ilahay inuu bartamihii sanadkii horey uu heshiis dhex maray wasiirka qorsheynta dowladda federaalka soomaaliya jamaal maxamuud xasan iyo dowladda qatar heshiiskaasoo ay ballan qaaday in ay dowladda qatar in ay bixinayso qarash dhismaha wasaaradda oo looga sheegay in ay ku bixiso lacag dhan $3 million oo dollar haddaba iyadoo aanan la gelin tartanka qandaraas qandaraaslayaashii dhisi lahaa dhismaha wasaaradda ayaa waxaa wasiir jamaal waxa uu qandaraaskii siiyey shirkadda Haas Petroleum oo aanan ahayn shirkad dhismo balse ka shaqaysa iibinta shidaalka ilaahu adaa mahadda leh fiiri qandaraasaa la gelayaa qandaraaskii shirkad dhismo waa waddanka waxaa la dhisay waa laamiyada kulli waxaa heshiis lala galay oo deyn laga sii qaaday shirkad Petrol marka ninkaas maanta hayson burinaya ama xaare iisoo wada adii leedahay wadini wasiirkii aasaase madaxweynihii aasaase ra'iisul wasaarihii marka wuxuu musuq maasuqu qabtaa ama wadini laysaga dhigaa ninka maskiinka ee maanta ee soomaaliya joogo canshuurta laga qaadayo tagsi aabada ku xirano 5 kilometer ku oolo canshuur lagama qaado maamulada kale marka anigu waxaad leedahay dowlad jirto dowladan lamida ma jirto dowlad saa ma jirto marka ummadda soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa war waa la dhimanaa xaqa iyo baatilka meel islama galaan been been laguma naqdo dowlad muwaadin laguma naqdo anoo baasaboor ajnibi wato anigaan aa ii jeediin wallaahi iyo billaahi inaan dalkaas jiga hataa usoo doonanin laakiin baasaboor haddaan dalkaas madax ka noqdo uma wallaahi waa jeexjeexay ama waddankii aan kasoo qaadan u celinaya maxaa yeelay intaasaan ku noolaa xaqu igu leeyahay waa u celinaya laakiin haddii dalkii iyo dadkii aad rabtid inaad been ugu shaqaysid soomaalina aad sheegatid ilaahaygaadaa qabtaa ummadda soomaaliyeed nasiib daraa ku dhacday turufator iyo beenlow ayaa u gacan galay sideeda waa aragtay ninka baqiilka ama lacagta leh wuxuu gacanta u galaa turufator marka shacabka soomaaliyeed baahidii ka badatay iyo abaartii iyo dhibka ku dhacday ayagoo marka rabaan inay dowladnimadan oo u bisil waxay tahay adduunkuna ay la tartamaan dhibaatada maanta ay ku dhex jiraan ogol waxay gacanta u galeen dad xun oo isaga dhigay inay wadaniyiin yihiin dad xun oo yihiin inay musuq maasuqa la diriranayaan ummadda daacad u sheegay musuq maasuq gelin dad xun ee u soo kiraysay ajnabi oo shacabkooda neceb ee baabi'ina ka doortay lacag yar inay siiyaan marka wasiirka ayaa ku bixiyey qandaraaska 2 sifo oo kale ah ko in uu ka qaatay lacag hor maris ah oo laaluush ah taasoo la sheegay in ay tahay 300,000 oo dollar 2 in uu qandaraaska ku bixiyey qabiil isagoo og xiriirka sokeeye ee ka dhexeeya shirkadda Hays iyo madaxweyne Farmaajo wuxuu sidoo kale wasiir Jamaal la siin doonaa marka uu bilowdo dhismaha mashruuca lacag dhan 500,000 waxa uu ku bixin doonaa dhismaha wasaaradda wax ka yar 1 million ilaa 200,000 dowladda ra'iisul wasaare qeyre ayaa goobaha la taagan waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa balse uu bartilmaameedku musuq maasuqu uu yahay oo keliya dadka masaakiinta ah iyo ciidanka dowladda hadda waad ogsoteen wasiir Bayle wuxuu hor istaagay baarlamaanka marka waxaan rabaa in miisaaniyada la kordhiyo war miisaaniyada maxaa lagu kordhinayaa qof dhahda la wacay maxaa lagu kordhinayaa lacag dhan oo 35 million halkay ka baxay qeyre iyo Farmaajo kugu difaacaya hadday cuneen iyo meeshay martay nooshe kii kaloo waa tanay Jamaal uu qandaraasli dowladdii qatar dhismihii dalka iyo dadka ee loogu talagalay ya uu maanta afka uu marsaday uu leeyahay dal iyo dadan wax qabanaynaa musuq maasuqa aad u jeeda marka dowladda madaxweyne Farmaajo iyo wasaare qeyre ayaa noqonaysa dowladdii ugu musuqa iyo ixda badneed ee soo marta taariikhda 30 sano ee ugu dambeeya dalka wallaahi billa taariikhda meel iga qoran waa dowladda madaxweyne Farmaajo iyo wasaare qeyre waxay noqonaysaa dowladdii iyo musuqa iyo ixda badneed ee soo marta taariikhda 30 sano ee ugu dambeeya dalka waxaa sidoo kale jira
oon hore idinkugu soo gudbisay la siiyey qandaraaska dhismaha wasaaradda gaadiidka, taasoo la siiyey ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi iyo marwada madaxweyne Farmaajo Seene Macalin. Qandaraasyadii firiya gaadiidka iyo dalka loogu talagalay ayaa family iyo waxay qaadanayaan in nacamleeya dowladdu u nacamle oo gobolka Banaadir wax walba waa laleeya. Adaa jira dhahayso adduunku waa lacag, shacabu ilaaha qabtiin. أنا أقول لك إني شيء والله بالله ثم والله ضد أن صوماليا دن يا ضد أن كلهن ما الحن كرا وأغنى إن أضعف سنة إنسان وأغنى إن العجن اللي هو أسقي وأغنى إن ضد عاد قاتل ضد جدودنا الكل أنا ومدة رنت بقى أن ربينو بنت أدون كمان تأدو على لو إنتريسيا بنت وحأد لو يعني نعم ليها وحأد لو لو تحكي ليها كليتريها وحأد لو تحكي ليها قبيلك. Marka maanta labada qofoodkii lacag lahaa sareeya waa dowladnimada ama lagu sheegay maanta waa taas. Marka shacabku waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca. Marka waa dareemaya Xasan Gargurti waxaan idin leeyahay khayr Allah siiyo madaxweyne Xasan Sheekh wax dhaxa aan wax ku sheegnaba wallahi iyo billahi waa kiisi. Fiir inta madaxweyne dalka soo martay ya waa madaxweyne xisbigiisii iyo kulli iyo banaanka la soo martay. والله بالله وافتيميها غرنكا وافتيميها بربريها عروت الصومالي حسب بدن كانوا دجال كدعى وجيسي قلم وتو عروت وحبري كل بنان كات مضى فلسين واني كباسبور اجنبي انا قادن جيبك انا نقشن ومانت افي فالد اي ديمقراطي دا اي فترال كان انا اجيد نونيكي اندهدي ها ومامل صومالي فترال نبا كان اسي مغالي دي صومالي dalki Soomaali. Marka Xasan waxaan ilaahay qeyr Allah siiyo waan ogsoonahay qofka markuu ku xukunku uu ka dhaco Soomaali xiiso nahay haba koran qof uu qaadnaa Farmaajo labada sanada ka dhiman saddexdi sanad waa sii socota xisihiisu waa iska dhamaan doonaa shacabka Soomaaliyeed waa sugeynaa meesha ku dambeyn doonto ummadda Soomaaliyeedna waxaan ilaahay ama u hiili ama samay waxa rabtid laakiin xaqiiqdu ma qarsamayso taariikhdu maanta qof walba waa ogyahay madaxdii dalka soo martayna waxay nagu leeyihiin sharaf iyo ammaan qof walbo dhikii dhintana Allah u naxariistaan leenahay. Marka laakiin waxaan leenahay dowladda hadda jirto waa dowlad cayaal suuq, waa dowlad saqajaan, waa dowlad darje iyo sharaf aan lahayn, waa dowlad ummadda isku dirto, waa dowlad xabiituqoolka ku tumatay, waa dowlad kala talisa, waa dowlad qaramadii midoobay oo dalkan iyo dadkan noloshiisii iyo kullahay soo degan intay weerartay isku dayeyso. Laakiin qaramada midoob waxaan ugu mahadcelinaynaa inay u tirtay shacabka Soomaaliyeed. maxay la meel ugu tagi karta male magacii qaramada midoobayna way wadataa laakiin cayaal suuqa dalka ka talinayana ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed u jeeda. Laakiin waxaan dareemi doonaa in mar dhow xataa way ka bilaabatay reer Baydhabo waa ku amaanaya shacabka intiisa kalena waa kici doonaa in dalka mudaaharaadyo iyo kulli dib uga hor istaagi doonaan. Waxaan kaloo Farmaajo geesinimadii iyo bootadu ku wareegi jiray dalka wareysana dalka inuu nafarkiisa fahmi kartaa in maanta wasiirkii Kashaandiga uu ka degtay Somaliland uu qaabilay madaxweynihii Somaliland. Marka viva Somaliland aan leenahay, hadduu Farmaajo u dhihi jiray iyo haddaa aniga wax qaban karaa u dhihi jiray, shacabka Soomaaliyeed indhaha kama xirro waa dareemi karaan. Marka qof walboo damiir leh ee dadnimo ku dambayso kooxda Facebook ka dhisan ee nabar iyo naxdin la yiraahdo iyo idin gaadi Facebook laguma noqdo dowlad fanfan iyo foto amin camir laguma noqdo. qof walba maanta dhaliisha iyo beenta iyo xaqa wuu fahmayaa dareenka qofku maanta qof walba uu dareemay. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed qof walba wax dareemi kara keli kelisnimo iyo waxaad ku sugaysaanba waa 3000 ninka ku gaamiray keli kelisnimada siyaas afowerki nooca lamida. Marka waxaan leeyahay fadhiga ka kaca shacabka Soomaaliyeed waa idin dareemayaa inaad tahayn guul iyo gobonimo, waa idin dareemayaa dad lifeofka aan ka maqlo afkaartooda iyo fikirkooda. wuxuu
تقاني كباس بورك دبت عدل كيسو قوات ما أوبهانا إن أمدو كورغوليسو الصومالي بانتا دولة نمو مركا هيدي معاتان لين عمل البو وهدي سو دوين يا شعب الصومالية كي حن كي سنبوحان إلى هاي إلهي قلوتين هاي سو كانوا دني مدى إي صومالي نمو عيانا ديقضو معارض إي محافظة دون كواجرا لك وحاني دي صومالي نمو عيانا ديقضو فرماجو وكيلي تلي واجب كي إنو مربوز كي أدير كي سنين ربو دن بيدا إي جلين تعديد إي جيستين خوفنا كما إن دقصنا هدي نقل لهاد مامو هدي نقل لهاد مقالدي لقد دورتي ومدى الصومالية دورتي شعبك دورتي شدو أقلي انت لمطي ودريم كرتان والدولد يقول تعديد بدنين والدولد يقول لبك بدنين والدولد يقول للوشك بدنين والدولد يقول انبرونت بدنين مركا في شلي فانا يكي كلا عبت ما انت برنا كيسا الله هيرك يقول انت ماشا يبروت مريس ومريسا مركو عندي لين غير كتلان دورتي دي نفاني لين وحوناك الدورة كرتان إذين كاؤك نيك إذين رون إذين كاؤك لكن كلي تليس لماذا وقد كبه دي قبل دينا أن لقي ما تنها يستاع إبتها تولى ويسنين إذن كإذن تعالى بيدو واكو جستاع وحب الوقتي أنه وحان أركي جيري الدولة دورشو قف إيعود ودورشا وحان أركي جيري دورشو حلبانو نظيف ومد دي شعب كودي مثلا لكن عادة قاتل كلي تليس يو ضد دولية ما أركي جيريها إذن معاك الله يفكو ميلو الباق جوكتان هبين وين أكسنا إذن لانا وحان كسو كبكبين دونا هل سعود سومالي بانا وحي برمحنا حبينا دي مثلا وبعدين معاته ملو بقى جوكتا وإذن السلام يا أغيارت جرد زهرة أحمد كل أغيارت كل بشر وذي جرت بيل كل وإذن السلام يا ولا ليه كل ملبع تبتين دين النع كله فيفا حس الشيخ فيفا حس الشيخ وأقول استمكنا والله كيسي واي وقاعد حس الشيخ كيسي واي مدحويناها كلية اللي قلتها هي كور حسبك نبط إيه هرمر أنا يعني قد بعد واتا غيري نبط إيه هرمر بيبا حسن شغال لنا عمل باجوكتان مدحوينيه هوري الصوماليا اي حزب كيسان نبض اي هرمر عيان طاقير سناي حزب هرمر كي نبض الصوماليا تسود لوي ادي لنا عمل باجوكتان قوليسو حسن شغ ديسي باتغاي من اتاقان هوري تقول كدبتا دل اي قبضعي منا عنوذا لكن من هو ادريمينا ان عبود دينا عدبانان كصوليكتان قفل بو صوماليا وكو تاقير سناي مدحوينيه جراء الله كاتيقو ومد الصوماليا دي كل حزب كادو حالينا حقوليستو حزب هرمر انتا اي نبض guleysa aan leena xasan sheekh guuliyo gobnimo kooxda nambar 19 waa u dhamaatay xisbiga xasan sheekh uu guleysanaya qof walba waxay tiraahdaa madaxweynuhu ku soo laabtay male madaxweynuhu ku soo noqonay male laakiin waxaan sugnaa mar dhow adeer biiraad insha Allah abdi shukur xasan sheekh ay dadka lamida waan ognahay in been laga sheego abdi shukur laakiin ummada soomaaliyeed ma dareento qaladkii laga galay abdi shukur dadkiisa ayaa la baabashay wax loo soo qabto sharciga la horkeenay male عبد الشكور وحال لغو سمي انتو كينيين استاغي منحوين فرماجي انو نحشونين داروت نين داروضا ايو اديري او يري نينكا محشونا يا منحوين عفين حتى هو سمين وان شرعيق اي دولد نماذا اي دلك حتى كينياتي اتاو اللوش اديري وافو احيابها اوبا
marka marka waxa iyo gadeysi ii sheeg marka dawladnimo Soomaaliyeed ay waa sheekada Salaatanig iyo Cali qasaaro amal ay la taageen yihiin ummada Soomaaliyeed maanta xisbi walba iyo dad walba heshiis iyo waxbuu ku dhisan yahay nidaam laakiin ma hayn farta lagu fiiqo madaxweyne hore waaye dalku wuxuu soo taray bara waaye dadkan oo dhan wax soo baray caruurta maanta carareysa madaxweynahoodii jaamacadaha iyo wanaagga u horseeday marka xasan sheekh ma iloobi doono waa madaxweyne dhab oo baasaboor Soomaaliya wato dalka aan weli ka cararin marka ha guuleystaan leenahay afkii shalay aan ku caynay aan maanta xasan sheekh ku faanayna maxaa yeelay farmaajo waa nasiray been buu sheegay ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay viva xasan sheekh ha guuleystaan leenahay xisbiga nabadda iyo horumarka xuquuqdu waa cid anigu shalay waa kasoo horjeeday maantana waa taageersanay maxaa yeelay ummaddu wuxuu ka gaday wax nadiifa wuxuu tusay ummad horay usii socoto dhismo hore loo dhisay laakiin waxaa noo yimideen cayaal faan badan oo baasaboorro dibadeed dibadda ugu jirto shalayna ummadda Soomaaliyeed kambala kulin isaga dhigay dad nadiifa marka dadku waa inay xaqiiqda dhabta arkaan dhabtiiyay maanta taagan tahay dadna iskuma dhisan dawladu maaha inay qabiil keliya ku dhex meyraysato beesha hooyo gumaadkeedii iyo baabeheed dawladu waxaanu ku naqaanaa fii dalka iyo dadku ummadda dhexdhexaad u naqan dawlad uma naqaano reerkayga keliyaan muqdisho kula shiraya beeshii mareexaan ayaa madaxweynaha tala iyo tusaale u jeediyey beeshii mareexaan ayaa gada intay ka warareen jubbaland weerareen taas dawladnimo laguma noqdo hubkii qarankana waa loo xadiya war indhaha nagama qarsoono wax walba waa ujeedna yaa la qaldayaa shacabu marka dareema wixii dhabta ah marka ummadda Soomaaliyeed anagu ma jiranin dad baa waxay yidhaahdaan xanuun baa hayo jinni baa hayo waxaas ma jiraan xaqiiqda dhabta ah waxa waaye way imaan doontaa waa ogsoonahay geesii hore oo dalkan iyo dadkan jeneraal u ahaa Salaad Jabeyre keliya baabiisa iyo dilkiisa waxyaabaha xaqdarada uu dalkan la horkicin jubiray ka mid tahay reerkiisa Ameerika degiin dalkaa laga ceyriyay shacabka Soomaaliyeed qof uu istaagay ama qof wuxuu qabtay macragta waa maya cadaalada darabtaa maanta waxa dhacaya waa ujeedaa maamuladiiya waxaa arkaysaa dad intii qoryo iyo qabiiladooda la soo siiyey hubka iyo shidaalka iyo meesha ku jira ayaa lagaaga hormar weerar ku qaaday baaba ay dhigtay
Thank you.